kolonti wanaagsan daawadayaal waa suldaanka t v oo kuu soo gudbinayaa wararkii ugu dambeeyay qodobadan qaybtan ku eegi doono waxa ugu waaweyn madaxweynaha soomaaliya xasan sheekh maxamuud oo saddex shaqo oo waaweyn u dirsaday agaasimihiisa sirdoonka soomaaliya oo hadda ku sugan magaalada beledweyne ee xarunta gobolka hiiraan maxay yihiin saddexdan shaqo ee loo diray sanbelorshe la doonaayo inuu ka tirtiro guud ahaanba hirshabeelle waxaan muuqaalkan ku eegi doonaa qorshaha ay ku heshiiyeen madaxweyne xasan iyo sidoo kale agaasime maxamed cabdulaahi sanbeloolsho ku sugan beledweyne wararkeenna kale waxaa ka mid ah maxaa ka jira warka sheegayo in madaxweynaha soomaaliya uu qorsheynayo magacaabistii ugu badneed safiirada dibadda dalalka ku mateli doono soomaaliya kuwaas oo laleeyahay waxaa lagu qanci doonaa siyaasiyiin mucaarada oo la sii doono safiirro jilib culus oo dibadda loo dirayo magacaabista safiirada tirada ay gaarayaan iyo sidoo kale qodobo ku saabsan ayaan bogga suldaanka t v ku faaqidi doonaa qaramada midooba oo shuruudo adag ku xidray xiritaanka xafiiska unsoom ee soomaaliya warar xooggan oo sheegaya in culeys weyn la saaray dowladda taasoo ku noqon doonta caqabad macluumaad ku saabsan ayaan eegi doonaa sidoo kale waxaan eegi doonaa ciidanka dowladda oo wararku sheegayaan in maalmahana soo aadan ay la wareegi doonaan magaalada ceelbuur ee gobolka galgaduud taasoo muhiim u ah dibo doorashada madaxweyne xasan bartilmaameedka ceelbuur iyo sidoo kale ciidamada loo diyaariyey daroonnada ka qeyb qaada doona diyaargarowga soconaya iyo deegaanada looga duulaya ayaan sidoo kale boggan ku faaqidi doonaa qodobkeena dooda oo ah mid muhiima dadka soomaaliyeed inay ka dhiibtaan aragtidooda ay muhiimta dabcan adduunka laga mamnuucay qaadka miroowga iyo sidoo kale midka hareerigaba soomaaliyana lagu daadgurayo ethoobiya iyo kenya ay keenaan maanta qodobkeenna doodu qaadka u qaabilsan yahay haddii dowladda soomaaliya ay iska joojiso guud ahaanba qaadka soomaaliya faa'iido ma u leeyahay maxaase faa'iidahao ka dhala kara in daroogo la geeya soomaaliya dhaqaalana laga soo uruuriyo magac iyo macno nuuceeah ayay u yeelaysaa dowladda soomaaliya waa qodobkeena dooda maanta joojinta qaadka kenya iyo etoobiya faa'iida ma u leeha soomaaliya qeybta commentiga nagula wadaag aragtidaada saliimka iyo fikirkaada suuban oo ku saabsan qodobka kasoo aragtidiiba qodobaka qodobada kale haddii aad awoodi waayeen daawada waad ku mahadsan tahay fikirkaada saliimka ah iyo faallooyinka qorxoon ee aada naga markaas noo soo dirtaan ee barta hatsapp-k iyo barta commentgaba ee muuqaalkana nogu soo dirtaanna waad ku mahadsantihin qodobkeena koowaad ayaan ku bilaabeynaa warka agaasimaha hay-ada nabadsugada iyo sirdoonka soomaaliya cabdulaahi maxamed cali sanbeloorshe ayaa saddex shaqo waaweyn looga diray deegaanada hirshabeelle iyo sidoo kale deegaanada galmudug inuu ka qabto waliba hirshabeelle muddo laba bilood gudahooda inuu kusoo gebagabeeye shaqadan shaqada nbloors loo diray ayaa isagoo jirtay burburin heshiisiin iyo dagaallo toosa waana saddex shaqo oo waaweyn saddex taas shaqo haddii sanbeloolsho uu ku fashilmana filla soomaaliya agendaha hir shabelle ay ka leedaha waa fishilmi doona sanbeloolsho hadda ku sugan magaalada baledweyne ee xarunta gobolka hiiraan ayaa marka hore waxaa la leeyahay waxaa loo dira shaqada koowaad oo ah burburinta hiiraan state nimanka la magac baxay degan magaalada beledweyne inuu ka taqalluso guud ahaanba waa qodobka koobaad aba shaqada koowaad ee loo diray cabdulaahi maxamed cali sanbelorshe qodobkaas culeyskiisa ayuu leeyahay weyna ku adkaa doontaa siday qabaan dadka qaar ee reer beledweyne lo hadalna qaarkood waxay sheegeen in sanbelorshe shaqadaasi uu bilaabo olo oloher isku daygii koowaad ayaana fishilmay oo ahaa in dib loo dhigo caana shubka ugaaska marka horena hiiraan state meesha laga saaro intii wadahadal iyo heshiis ogolna la soo dhoweeyo intii diidana gacan biro lagu qabto dagaal lala galo lana burburiyo guud ahaanba qodobka koowaad ee loo diray sembelolsha ayuu ahaa qodobkan qodobkaas durbadiiba culays ayaa ka yimid oo duubkii ugaaska waa la gebagabeeyey dib looma dhigin hiiraan stadna weli sidii ayay u taagan taha saddex madaxweyne ayaana ku wada sugan magaalada beledweyne oo sheegta inay yihiin hiiraan stade qodobkaas waa qodobkiisa koowaad laba faa-iido ayuuna u leeyahay dowladda dhexee soomaaliya hir shabelle iyo isagaba kow isaga doorashadiisii hirshabeelle number one ayay ka tahay qodobkan haddii uusan meesha ka tirtirinna caqabad ayay ku noqon doontaa qodobka labaadna hir shabeelle ayuu faa'iido u leeyahay oo caqabad kala kulmaysay dhowrkii sano ee hogaanka cali guudlaawe gobolka hiiraan culeys weyn uu ka saarnaa wallow la leeyahay sidii la raba isagu uma maarin oo isaga qudhiisa qaladaad badan ayuu sameeyey oo uu xal ka gaari karay dowladda dhexena waa qodobka saddexaade hal faa'iido ayay uleedahay oo ah doorashada madaxweyne xasan maadaama degmooyinka gobolka hiiraan ay xor yihiin guud ahaan lixda degmo ee gobolka iyo deegaanada kale hoos yimaado ee loogu tala galay doorashooyinka in laga qabto haddiiba lagu heshiiyo weeyaani innabarwan aba buddhig ay u noqon doonto dowladda dhexe soomaaliya codaynta madaxweyne xasan caqabaddaas markay hiiraan isted ayaa ku haysay dowladda dhexe sanbadulsho ayaa loo diray inuu ka taqaliso guud ahaanba kana tirtiro guud ahaanba qodobka labaad waa dagaalka argagaxisada inuu dib u bilaabo dagaalka argagixisada oo dowladda dhexe oo soomaaliya muddooyinkii damba habacsanaan xoogganay ka jirta dhankeeda waxaa lagu daba daray cali jayd oo ahaa hogaamiyaha deegaanka macawisleyda ergeyga madaxweynaha ee u qaabilsanaha ciidamada deegaanka ama macawisleyda loo yaqaano labadooda waxaa lagula heshiiyey in ay bilaabaan deegaanada weli ay ku harsan yihiin kooxa argagixisada dagaal inay ka bilaabaan sida galbeedka gobolka hiiraan galbeedka shabeellada dhexe mudug iyo galgaduud afartaas gobol waxay muhiim u yihiin madaxweynaha soomaaliya dib u doorashadiisa taas ayaana ka dhigan in lagula heshiiyey sanbaloorshe muqdisho inuu ka guuro guud ahaanba marna beledweyne dego marna dhuusamareeb dego marna xarardheero dego marna jowhar dego si looga taqalluso argagixisada guud ahaanba isaga iyo cali jaytana hogaamiyaasha dhabtaa noqdaan waa qodobka labaad aba shaqada labaad ee loo diray cabdullaahi maxamed cali sanbaloosh shaqada saddexaad ee loo diray waa inuu ka shaqaysto sidii isaga loo dooro lahaa hogaamiyahai hir shabeelena u noqo lahaa inuu samaysto garbo ad adag oo saaxiibbo ah oo laga samaynayo deegaanadai hir shabeelle inuu ciidamo dhisto in gaadiid dagaal iyo hub uu samaysto iibsado qaarkoodna uu geesto kuwa nisa sidii mahasalad waa qodobka saddexaad ama shaqada saddexaad ee loo diray cabdullaahi maxamed cali sanbalush saddextaa si shaqo marka guulma ka keeni doonaa tii koowaad oo ahayd huran state ayaa isbaaro loo dhigtay durbaba caqabad ayayna ku noqotay waxaana la soo warinayaa in labada kalena ay kasii culus yihiin mid afaraad ayaa jirtay oo natiijo laga gaaray bilowgiiba waahayna aheyd dagaalka qabiilada gaar ahaan beelaha degan hiiraan iyo shabeellada dhex oo dagaal xun uu ka dhex qarxay dagaalladaasoo ka dhacay deegaanka mabaax ee aadan yabaal hoos taga iyo deegaanka iji oo ka tirsan gobolka shabeellada dhexe aba xuduudda ku yaalla mahadaay iyo jalalaqsina u dhaxee dagaaladaas ayaana aha kuwa qabiil oo beelaha xawaadle iyo afgaal ay isku baabi'iyeen qodobka afaraad ee loo diray cabdulaahi sambalolsha ayuuna ahaa waxaana la soo warinayaa in hadda shaqadaas ulo olaheeda iyo sidoo kale sidii uu uga natiijo uga keeni lahaa ay ka soconayso deegaanadii hir shabeelle wararkaen kale bal aynu eegno maxaa ka jir in madaxweynaha soomaaliya xasan sheikh maxamuud uu qorshaynayo in xilka laga qaado safiiro badan lana magacaabo safiiro kale culus suldaanka t v ayaa helay macluumaad ku saabsan qodobkan markii la magacaabay wasiirka arrimaha dibadda axmed macali fiki waxa uu sheegay inusan la shaqay karin safiiro horay uga tirsanaa dawladda oo xilal ka hayay dalal dhowra sidaa daraaddeed in la magacaabo safiiro cusub oo wasiirka arrimaha dibadda uu la jaan qaadi karo diblomaasiyaddana si fiican uga shaqay kara sidaynu ogaano madaxweynaha soomaaliya ayaa go-aamiyey in la magacaabo ku dhowaad sideed safiir maalmaha nagu soo aadan la shaaci doono liiskooda safaaradaha carabta ayaana ugu xooggan ayaa la leeyahay isbeddeladan maadaama xiriirka carabta iyo soomaaliya uu aada u xooggan yahay sidoo kale waxaa laleeyahay waxaa ku jira qancin xubno musharaxiina oo lagu qancinayo waa xubno mucaarada oo lagu qancinayo xilal in laga siin doono dowladda safiiraduna ay qayb ka yihiin qodobkaas <es> ayaana ka dhigan qodobada kale siday muujinayaan oo lagu naas nuuji doono sidii siyaasiyiinta mucaaradka ee fadhigoodu yahay magaalada nairobi ee dalka kenya loogu qanci lahaa gaar ahaan himilo qaran sheekh shariif oo ka mid a mucaaradka jirib culustaa ee cabashada laga muujinayo saddex xubnood ayuuna kuleehaa lelee shariifku safiiradaas la magacaabi doono in kastoo magacyada rasmiga aynu helin haddana waa xog gaarah oo sheegaysa in dhiraan dhirintan ay socotay iminka magacaabistaana maalmaha nagu soo aadan lagu dhawaaqi doono dhinaca kale qaramada midoobe ayaa leeyahay shuruudo adag ayay ku xirtay xiritaanka xafiiska unsom ee soomaaliya qaramada midoobay markii dowladda soomaaliya ay u dirto warbixin ku saabsan in dowladda soomaaliya ay maanta doonayso in la xiro xafiiska unsom warqad kalena dowladdu ay ka daba dirtoo ah in guddi la magacaabo waxaa laleeyahay shuruudo adag ayaa la hordhiga dawladda shuruudahan adag ayaana caqabad ku noqon doona siday muujinayaan ila wareedyo lagu kalsoon yahay nidaamka dowladda warbixinnada gaarkee hadda soo baxaya ayaa muujinaya in maalmaha nagu soo aadan dowladda soomaaliya ay soo saari doonto war ku saabsan shuruudahaas furintooda shuruudahaas si waxaa ka mid a guddigaas la magacaabay in dowladda soomaaliya aysan ku yeelan xubno firfircoon maadaama warbixinta ka imaan karta la og yahay haddii dowladda soomaaliya guddigaas iyadu u madax bannaanato magacaabisteeda laakiin quburo ka socda qaramada midoobay ayaa la leeyahay way u badan doonaan taasoo ka dhigan suurtagalnimada in guddigaas ay noqon doonaan kuwo dowladda soomaaliya kaalin xoogganaysan kulahayd taas ayaa ka dhigan shuruurda koowaad ee ku xiran in qaramada midoobey ay xoogga e saari doonto jiritaanka e iyo inuu sii shaqeey xafiiskan wuxuu kusoo korra qodobkan dibaan ka eegi doonaan dhinaca kale ciidanka dowladda ayaa wararku sheegayaan in maalmahana soo aadan ay qaban doonaan magaalada ceelbuur ee gobolka galgaduud ceelbuur ayaa lale waxay ka mid tahay bartilmaameedyadai ugu waaweyn ee sembelosh uo ka howlgeli doono maalmaha nagu soo aadan ciidanka dowladda ayay wararku sheegayaan in halkaas ay u dhaqaaqi doonaan liiska deegaanada galmudug ee argagixisadu ay joogaan ayaana gacanta lagu hayaa gobolka mudug galgaduud hiiraan iyo shabeellada dhex ayaana qaybka taasoo howlgalkiisii ugu horreeyay saacada ka hor uu ka bilowday qaybo ka mid a deegaanada hir shabeelle iyo sidoo kale deegaanada e galmudug siday muujinayaan ilaa waraedi lagu kalsoon yahay ciidamada xoogga dalka soomaaliyeed ayaa howlgal xooggan oo bilow waah kaka sameeyey xuduudda labada gobol ee galgaruud iyo shabeellada dhexe waxaana ciidamadu ay ku sii fideen aagga ceel bacad ruunirgood oo ka tirsan shabeellada dhexe waana ciidanka loo diyaariyay inay gudaha u galaan magaalada ceelbuur degmada maxaas sidoo kale waxaa laga diyaariyaa la leeyahay ciidamo ka badan saddex kun oo askari oo maalmahana soo aadan tegi doono maxaas halkaasna ka bilaabi doono howlgalka qabashada ceelbuur dhanka kale ciidamada xoogga dalka soomaaliyeed iyo kuwa dadka deegaanka ee ku sugan ceeldheer iyo masegawaa ayaa iyagana isku fidiya dhulka hawdka ee galgaduud sida shandhagood sakiir abuur macalin abuukar iyo sidoo kale deegaano kale oo hoos yimaada taliska ciidanka xoogga dalka soomaaliya ayaa heegan geliya <gì> dhammaan ciidamada xoogga dalka waxaana qorshuhu yahay in la ysku furo magaalooyinka waaweyn ee galcad ceelbuur galhareeri waxaana sidoo kale ee barbar soconaya diyaarinta dadka deegaanka iyo ciidanka deegaanka oo awood ku yeela doono qodobkan taasoo ka dhigan in qodobadan ay yihiin qodobada heshiiska iyo sidoo kale jaangooynta ku saabsan sidii loo xooji lahaa deegaanadan in dagaallo xooggan lagu sameeyo intaanan aadin qodobkeenna dooda maraykanka maxaa ka dhacay ilhaan cumar oo laga soo doorto gobolka minnesota ayaa ku guulaysata taageerada iyo doorashada xisbiga dimuqraadiga ee loo soo gaabiyo d f l ee gobolka minnesota kaas oo haatan tartankeedii dibu doorashada ee degmada shanaad ee koongaresska mareykanka ee minnesota wareeggii koowaad ee codbixiyaasha taageerada ayaa daah furay ujeedada xisbiga ee gobolka ka hor tartanka hordhaca ee bisha agoosto soo socota xildhibaaned ilhaan cumar ayaa ku guuleysatay xubeynnimadii hore ee golaha deegaanka ee magaalada mins waa magaalada minneabolis ooy kaga adkaatay doon nin lagu magacaabo oo ah ninka la tartamaya kaasoo ay kaga gulaysatay boqolkiiba labo kalia labada kun labayo labaatankii intii lagu guda jiray qeyb su-aalo iyo sidoo kale jawaabo ah oo ka mid a shirarka ilhaan cumar ayaa wax laga weydiiyay dagaalka qasa oy ku tilmaamtay xasuuq ma jiro qaab annaga muwaadiniinta dalkan uga ogolaa karno inaan canshuurteenna doolarka ku bixinno bambooyinka lagu <laughs> baabi-inayo dadka rayadka ayay ilhaan ku tiri hadal ay ka horjeedisay ka soo qaybgalayaasha don baccon oo ah xildhibaan ka tirsan xisbiga jamhuuriga oo laga soo doorto nebarask ayaa soo bandhigay qaraar lagu canaananayo ilhaan cumar oo u u ku sheegay eedeymo la xiriira qaar ka mid a ardayda jaamacadaha yuhuudda inay ka qayb qaateen xasuuq waxaana sidoo kale uu sheegay in qorsheynayo inuu ku sii jiro tartanka degmada xisbiga dimuqraadiga si xooggan weliba siday wararku sheegayaan ilhaan ayaa buudka kula tumata hadda inaad hoggaamiso degmo ay ku badan yihiin dadka israa'iiliyiinta iyo muslimiinta halkii ay kulamadu ka noqon lahaayeen shirweyne wadahadal halkaas oo khatartu aada ugu yartah xiisaduna <speaking> ka hooseyso tanbariga dhex lafteeda <language> <speaking> iyadoo <in> waxay dooratay hal dhinac waxaana sidaas u sheega warbaahinta lagu magacaabo <speaking in> m b r <foreign> labada tartamayaal ee <language> samuel <speaking> iyo <in foreign> sidoo kale ilhaan cumar ayaa khudbado kala duwan ka hadlay ka jeediya taageeradooda ku sugan dugsiga sare ee south high ee mineabolis samuel ayaa sidoo kale helay siddeetan iyo shan cod halkii xildhibaan ilhaan cumar ay heshay boqol soddon iyo saddex cod wuxuuna acad ku maray inuu ku sii jiri doono tartanka kaasoo noqon doono mid si dhow isha loogu hayo marka ay noqoto tartanka xisbiga dimuqraadiga ee dalka oo dhan waa qayb kale ku saabsan doorashada ilhaan cumar dibu doorashadeeda iyo guushay ka gaartay doorashada hadda wallow la sugayo liiska doorashada weyn qodobkeenna dooda oo ah qodob muhiima soomaaliya waxaa loo iibgeeyaa qaad laga keenay etoobiya iyo soomaaliya caalamkana waa laga mamnuucay daroogada noocaasa dhaqaale miliayiin doollara ayaa laga samaya bishii oo dib loogu cyaa loogu celiyaa dalalka etoobiya iyo kenya adigana daawanaya caqabad noocee ah ayaa ka dhalan karta arintan haddii laga mamnuuca faaiido nuucee ayaa soomaalia u yeelan karta su-aashu waxay tahay qaadkan soomaaliya loo iibgeeyo faaiido ma ku qabtaa soomaalia dhaqaalasama ka samaysaa marka laga reebo shaksiyaad lacaga dolsaara ka qaata maalintii qaadkaas la geeyo dhowr milyan oo dolar ayaa dib loogu soo celiya bishii dalalkay ku yimaado maalintiina boqolaal kun oo dolar ayaa dib loo soo celiya taasoo ka dhigan suurtogalnimada qodobkan inuu caqabad ku yahay dowladda soomaaliya iyo dadka soomaaliyeed sidaa daraaddeed maanta ay muhiim tahay in dowladda go-aan ay ka gaarto saddex caqabad ayuu leeyahay qaadka koo horta waa daroogo dhibaato ku aha dadka soomaaliyeed waa qodobka koowaad oo u baahan in laga mamnuuco dalkeenna qodobka labaad xaaluufinta dhaqaalaha dalkeenna halka maalin ee la geeyo dhowrka diyaarad ay tagaan boqollaal kun oo dollar ayaa dib loogu soo celiyaa dalalka uu ka yimaado waa caqabadda labaad caqabadda saddexaadna maandooriyahan dhibaatada uu ku ahaa dadka soomaaliyeed waa in uu amni darada dalka u qaybka yahy dhaca belilaqada boobka iyo sidoo kale tuugada inuu qaybka yahy sababtoo ah waa daroogo qofkuna hadiiuu si ba-an uu isticmaalo waxuu noqonayaa qof manaxaa waana saddexaa saddexda caqabado ee waaweyn e somاليa ku hay maan adigana dawna mar nala wadaag فrkda قayبta halkn no joogto نaبadgل